الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو هوري وحنو قام هاد علينا يا جالية دا صومالية جيبوتي iyo walaalaha kale ee Soomaaliyeed ee halkan ku sugan ee qiimada kala gidisan ka yimi ee halkan nagu sharfay inay nagu soo igu soo dhaweeyaan aniga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxda halkan joogta oo madaxda jaaliyadaha Djibouti iyo Soomaaliya xildhibaanada iyo gudoomiyaha Cabdulla Cawid iyo xildhibaanada kale ee jooga haweenka kan sharafta badan iyo gabdhahan sharafta badan ee waqtigoodii yeelan soo huray waan kulmi doonaa waan isxaal wareysan doonaa aad bin soo wareysan doonaa waan idin siin doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada la kulmo aad baad u mahadsantiin waxaan kaloo si aad u mahadcelinayaa safaaradda Soomaaliya ugu mahadcelinayaa dhammaantii waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed